استعمال كآلدة إنترنت كأيها البلوه إسكو حرنانشيها بولشدة إيه هلدة حقو ما داما الدنيا دو أي نقطي هال شبكدو إسكو حران وحاهاكت كو يميد استعمال كآلدة إنترنت كإنك بدن أفري لواتن ساعدود كوفورتي برتما سوماليا سامين حوق ليه أي مغنانشيها إنترنت كوحاو كو يشي قيبها كالدوان إيه بولشدة وغن عسيهانو استعمالي جري إنترنت كا سيدا قوبها دولي ماديادة iya ganacsiyada kale ee ku xiran dalka dibadiisa waxbarashada online-ka ah ayaa sidoo kale saameyn uu ku yeeshay maqnaanshaha internetka waxa kala go'ay shabakadihii ay ku xiriir jireen dadka Soomaalida oo ay isaga warqabi jireen iyadoo meesha ay ka baxday xogihii dadku ay ka heli jireen baraha bulshada iyo websiteyada sida dhacdooyinka maalinlaha waxa meesha ka baxay shaqooyin maalinla ah oo ay jireen kumanaan dhalinyaro ah oo shaqooyinkooda ay ku xirnaayeen dhanka internetka waxa hadii ay sii socoto arintan la tilmaamay in ay jiri doonto dad badan oo ay soo wajihi doonto shaqo la'aan qaar ka mid ah bulshada adeegyadoodu ay ku xirnaayeen isticmaalka aaladda internetka ayaa shabeelle uga sheekeyay saameynta uu ku yeeshay maqnaanshaha internetka ka internetka aad u noo saameeyay waayo shalo kala wax badan aan ku qabsan lahayn ma noo qabsoomin ilaa hadda ma noo qabsoomin hadii aan ganacsatada nahay magaalada Chikonol aad iyo aad baa barbala uga qabnaa internetka maqnaanshadiisa wax badan aan ka qabnaa ilaa dibadda aan kala xiriirnaa badaca noo soo dogto family la xiriirnaa ila xiriirnaa dad badan waxaan laga xeeyeen ilaa hadda waa isla naqad awgeed waa faa'iido badan uu leeyahay waayo asxaabta waa kuuda xiriiraan ehelkooda lagu xiriiriyaa ganacsigiigana xataa qaar waa faa'iido ugu qabnaa waayo wax badan isticmaalna anika facebooka waxaan leenahay youtube aan leenahay wax ku iibsano marka faa'iido badan uu leeyahay anika internetka dibadda aad iyo aad ugu baahan xiriir aan leenahay aan wax badan uga soo dogtaa maana islaana ilaa hadda runtii aniga waxaan ahay suldaan ummadda soomaaliyeed waxaan la xiriiri jiray oo ugu xirnaa ilaa 5000 oo laba lambar ah midna 5000 baa ku xireed midna 4600 marka maanta waa kala maqannahay waxba iskuma sheegi karno waddanka iyo dibadda iyo xaaladaha iyo wax nool iyo wax dhinta intaba waxaan wadaagi karaa male marka waxaan nahay dad oo xataa meelo dhow ayagu isku jooga aan isla hadli karin marka shirkadaha iyo cidii iyo cilad hadday timidba arrintaas waxaan rabnaa in la fududeeyo si ganacsiga uu u horumaro internetku bini'aadanka waxa ugu muhiimsan jirkiisa oo dhan waa wada muhiim wadnaha ayaa ugu muhiimsan internetku wuxuu ka mid yahay wadnaha qof haduu wadnaha leeyahay ma soconayo marka waa wadnihii soomaaliya soomaaliyana waa dal casriya oo horumarka gaaray ganacsiga iyo waxbarashada marka interlaan ma shaqayn karno internetkana waxaan ku matalaa qofka bini'aadanka wadnihiisoo ka waa saameyn weyn buu ku yeeshay waa wax saameeyey ummadda ku nood koonfurta iyo bartamaha aad buu u saameeyey mid ganacsi iyo mid bulsho iyo mid dhaqaale dad waxaa jira uu dhaqaalaha ku xidhan yahay oo internetka keliya ku shaqaystaba oo systemkooda uu shaqo yahay oo maanta xiran meherado xiran baa jira waxa weeye shirkado xiran baa jira marka waa aad buu u saameeyey saameyn weyn buu ku yeeshay internetku koonfurta iyo bartamaha maqnaynta inta uu ka maqan yahay hadduu ka sii maqnaaday dad badan baa laga yaabaa inay shaqo la'aan ku dhacdaba ilaa haatan ma cadda sababta keentay in muddo badan oo saacado ah uu qadka internetka ka maqnaado koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho